كحنو بدعس 24 تيفي madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii 14ka bisha Juun 2020 ka degay dalka Djibouti halkaasoo uu kaga qayb galay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxana kulanka qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Djibouti iyo madax ka socda dalka Mareykanka iyo safiir ka socda beesha caalamka oo dhexdhexaadinaya labada dowladood qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gebli uqaasha iyo salaadinta oo si gaar ah ugu rabay telefishanka caalamiga badacs ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay wada hadallada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaana hanbaliyo u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana yiraahdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland arrimaha uu joogo wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhaxeeya arrimaha horlaaya soo baxaya iyo garnaqsi uu ku hadlay aad iyo aad baan u hanbaliyeynaa waan ku barbarsaaganahay Soomaaliland oo dhan baan hanbaliyeynaa waana halkeedu dhigay aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa wixii dambana sidiisa lagu hadli doonaa laakiin maanta hanbaliyada ah iyo salaanta aan madaxweynaha salaamana jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay madaxweynaha iyo waqtiga uu hoggaaminayo sida wanaagsan ay uga hadleen aan meel ka dhac lahayn ee garnaqsiga ah ee wixii aan Soomaaliland xaq u lahaydeen ay sheegteen iyaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa waanan ku filaynayo dee wuxuu yidhi ninkii naagta quruxda badan la guursaday wuxuu yidhi war naagtaada ninkii qurux badan ayaa waxa la yidhi waa waxaan u doortay wiilan ku guursaday sababtii aan Muuse u dooranay waxay ahayd inuu meesheeda dhigo oo Soomaaliland halkii aan ka filaynay ayuu madaxweynuhu halka ka yiri waana waxaan ku dooranay nin aan ku kalsoonaan ku doornaa looga baqayn dalkan halkeedina uu dhigay oo xanaan ku qanacsanahay khudbadaasi sida ay noo taabatay ee dareenka Soomaaliland u taabatay cidii dabqanaysa ee gar qaadanaysa waa mid ay ka garaabi karto mar haddii ayna ka garaabayn in laba qaran oo aan isku tagay inaan nahay wax lala sii hadlay iyo wax lala sii yoonyootaba meesha ma yaalay wixii khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay madashaasi dadweynaha ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanba uu wada taabtay nabar dusha laga dheeyeyna qoloftii buu ka qaado wuxuu yimi maan bogsan maan bogsan weli kama bogsan waxaanu aad u taageersanahay oo haddii aan qof naga harayn aan la marsiinayn wixii aanu shalay weynay in maanta lanagu qasbo aantii haddaanu nahay dhaqanka Soomaaliland gaar ahaana dhaqanka gobolka Gabile marka ugu horreysa horta waxaan taageersanahay oon taageerinaa wadahadalka Soomaaliya Soomaaliland in la wada hadlo wadahadalka la hadlayo anagu noqdo wadahadal laba dowladood oo Soomaaliya iyo Soomaaliland loo wada hadlo waayo waxa la yidhi dadku waxay isku waafaqsan hadalka xooluna urta haddaan la wada hadal wax alla wax la soconaya ma jirto marka horta wada hadalada waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u hadlay si qiimo iyo qaayo leh oo aanan adduunyada intaanu ku noolahay ilmaha ilmihiisu aan u iloobin iyo waftiga uu hoggaaminayo aadna guddoomiyaha baarlamaanka wufuuda dhammaan uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hambalyo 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 ayaa waxaan u baahanahay beesha caalamkana waxaan uga baahanahay inaan garnaqsanno oo South Sudan xaqay heshay dan reer Soomaaliland nahay inaan helnaan u baahanahay haddaan nahay shacabka reer Soomaaliland anagoo ku hadlana afka shacabiga gobolka Gabile waxa weeye anagu waxaanu madax u ahayn shanta Soomaaliyeed anaga la soo xiisoonay calankeenu qaadanay waanu eednay waanu ku eednay waxa weeye wax la noogu bedelay xunya waxaan ku dhalay baa cumsar ma geedid gaadhi qurux badan ma geedid inaan qurux badan ma geedid islaam qurux badan ma geedid halkan waxaan taageero iyo hambalyo iyo buugaagin iyo duco weliba ay ku dheehantay ugu soo jeedinaya oon hawada u soo marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gacanteeda hadaan ka dhiibto shirka waxa weeyaan jibid ka dhacayaan waxaan leeyahay maadaama Soomaaliland ay guulo soo hoyatay guushu shirka jibuuti ka soo hoyay waan taageersanahay Khalid Maxamed Daahir T24
tiifiga badacas gibli markasta meel kasta iyo waqti kasta badacas 24 tv kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badacas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijka bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badacas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso